madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo wafdi wasiirra uu horkacayo ayaa gaaray caasimadda dalka Jabuuti. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa garoonka caasimadda dalka Jabuuti ku soo dhoweeyay wasiirro ka tirsan dowladda dalkaasi Jabuuti. Safarka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo qaadan doona maalmo kooban waxa uu ku saabsan yahay xoojinta iskaashiga Puntland iyo Jabuuti sida dhinacyada amniga, ganacsiga iyo horumarka. La taliyaha arrimaha siyaasadda iyo xiriirka dibadda ee madaxweynaha Puntland, Cali Cabdi Awaare, ayaa saxaafadda faahfaahin ka siiyay socdaalka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo wafdigiisa. Safarka iyagan ujeedadiisu waxay tahay caasimad rasmiya oo madaxweynaha Puntland uu ka helay walaalihiisa dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo xiriir fog oo qoto fog oo runtii Puntland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti ay lahaayeen oo soo jireena. Xiriirkii uun xoojintiisii ayaa safarka ujeedadiisu ay ahayd iyo arrimo kaleeto oo kolley u muhiima danaha labada dowladood. Waa markii labaad oo uu safar ku tago madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland dalkaasi Jabuuti tan iyo markii uu xilka qabtay.